maxadka barashada culumta shariicada islaamka iyo luqadda carabiga ee al-fatx ee magaalada bur ee xarunta gobolka togdheer ayaa maanta hoteelka daale ee magaalada bur oo munaasabad ballaaran ugu qabtay dufcaddii saddexaad ee ka baxday maxadkaasi madashani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada burco maamulka iyo mas-uuliyiinta maxadka al-fatx culimada gobolka togdheer madaxda jaamacadaha iyo waalidiin ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay sheekh mustafa aadan oo ah aasaasaha maxadkaasi iyo sidoo kale sheekh ducaale nuur faarax waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeedka madashani maxad al-fatx lilculuum ash-sharciya wal-luqa al-carabiya waa macxad lagu dhigto culumta sharciga oo ka furan ama ka howlgala degmada burco wuxuu la mid yahay macaahidda kale ee nawciisa ah ee bixiya adeega waxbarasho ee culumta sharciga ahay ay ugu muhiimsan tahay taariikhda la aasaasay waxa weeyaan waa 2017 hadda waxaa fadhiya dafcadii ama dufcadii saddexaad oo ka qalin jabinaysa muddada koobana ee uu jirayna waxaa ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku xaqiijiyey gacmaha maxadka wax badan oo fiican hadday tahay dhinaca waxbarashada haddii ay tahay dhinaca dacwada haddii ay tahay dhinaca adeegyada kale ee bulshada loo qabanayo ijtimaaciga wax ka midaba maxadka waxaa lagu bartaa culuumta shareecada ee funuunteeda kala duwan iyo funuunta luuqada carabiga ee kala duwan ayaa maxadka lagu bartaa sidoo kale maxadka waxaa lagu bartaa maadooyinka maadiga ah ee iyaguna ardaygu lagama maarmaanka u ah sida masalan soomaaliga xisaabta ingiriiska iyo waxa la midka ah halkaa markaynu joogno maxadku waa macaahidda ama goobaha farakutiriska ah ee jamciyey shareecada islaamka iyo mawaadka maadiga a jamciyey weeye si uu u soo saaro arday iyo dad mutakaamil ah oo bulshada marka meel u geli kara oo dhinac walba ka dhisan intaa kadib waxaa hadalka isu daba maray mudankii iyo marti sharaftii madasha ka soo qayb galay waxaanay maamulka maxadkaasi ku bogaadiyeen dadaalka uu geliyo ardayda iminkana waxaa la maraya dafcaddii saddexaad ilaahay mahadi weeyaan subxaana wa tacaala waxaan leeyahay macalimiintii iyo maamulkii iyo waalidiintii iyo ardaydii heerkaas soo gaadhsiisay ilaahay miisaankiina xasanaadka haydiin ku daro qofku hadduu diinta barto khusaarad iyo foqri iyo baahi iyo warwar iyo magaxxumo midna bulshada dhexdeeda kuma laha waxaan samaynaynaa sanadka waxaan qaadanaynaa 10 arday oo ay jaamacadda haddii alla idmo ay kala badh ay ka bixinayso taklifada maaragtay raatibka insha allahu tacaala waan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa maamulaha macadka sheekh shucayb culimada kale iyo macalimiinta kale ee waxa weeye dhigaysa ardayda dhammaan alla subxaanahu wa tacaala dadaalkaa samaysteen ilahay inuu idinka aqbalo ilaahay inuu barakeeyo alla bullaalo ayaan alla subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa cilmiga barashadiisa inay sii wadaan oo cilmigu dhammaad ma laha waana ogtihiin imaam axmed bin xambal wuxuu lahaa markii la weydiiyey cilmiga ilaa goormaad baranaysaa min almaxbarati ila almaqbara qofku ilaa intuu qabriga ka gelaayo waa inuu aqoon siyaadsado oo aqoon kororsado waayo nabiga maxamed ahaa buu ilaahay ku leeyahay waqul rabbi zidnii cilma maamulkiiyo macalimiintii iyo waalidiintii ardayda barbar taagnayd ee dadaalkiiyo tacabka la barbar taagnayd iyo carbinta waxaan leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalkii iyo tacabkii aa geliseen ubaxa iyo ardayda aqali jibisay ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanaadkeeda iyo ajarkeeda ilaahay subxaanahu wa tacaala haydin siiyo jaamacadda albayaan waxaan idinku bishaaraynaynaa runtii jaamacaddu inuu runtii bixiyo si gaara maxad al-fatxi 10 arday ugu sarreeya keliya waxaanu ka rabnaa noloshooda inay dabaraan waxbarashaduna waa u bilaash waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu hambalyeynayaa macalimiintii maxad al-fatxi oo aan isleeyahay waa macalimiin aqoon iyo kafaa'a u leh maadooyinka iyo waxa ay dhigayaan aqoon dheeraada u leh anigoo aadna ula faraxsan aadna u dareemaya meeshay ka yimaadeen iyo macadka cilmiga ay ku qaateen oo inuu yahay cilm macadka ugu maxfuudaadka badan waqtigan intaan anigu ogahay halkaa ka sii wada aad ka furaya macadkan inta yaro koobnaa uu jiray taymkuu furnaa iyo halkuu maraya isma laha ka wasaarad ahaan waxa uu leeyahay ardayda maanta shahaada guddoonsiinaynaa dhammaan in lagu soo dhuftay tasdiiqintii wasaaradda waxbarashada oo maxadada kale ee burco aanay weli gaadhin alif marra mabruuk qoladii wax bartay qoladan
ee Mustafa dhowr goor la magacaabay uu madiir ka yahay ardaydan maanta halkan ka qalin jabisay waa u duceynayna Ilaahay subhanahu wa ta'ala hayd barakeeyo gabdhaha iyo wiilalba kullay Ilaahay waxaan ka baraya subhanahu wa ta'ala saa qadire in hawlaha aynu gacanta ku hayna daacwada diinta in Ilaahay subhanahu wa ta'ala loo horgeliyo aad baan ku hambalyeenaya idinka yeenta kalaba Ilaahay ku anfaco baan ugu duceynaya xilkan aad sidaan waa xilki qofnimadaada kalabaad aad qaadinay waxa weeye mar dadka wuxuun dheertay inaad wax ku dibisid isku dayayna dad fiican oo wanaagsan oo dadka wax ugu tara noqotaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa leeyahay magaca muslim wuxuu leeyahay astaamo badan ku gartay si fiican ugu dhaqmaa qoontada walaal Ilaahay ka yeelo gabagabadii waxaa halkaasii shahaadooyin iyo abaalmarino qaaliya lagu gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii kala duwanaa ee maxadka Al-Fathi Kamaal Xaaj Cabdiraxmaan wararka telefishinka sahan magaalada Burco